كن يا رب غالي صدني شن كن لا بغل صدني شن دور راح عاد بسيط واه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. مشان ومسجد الإمام الشافعي مقالة تقريبا مساجد كاكويا لا وضد وين قرع يسخ حتى قال كعيو جماعه ugu badan ee magaalada ay ku tukato saarkaysan ee gurigan meeshan waa guri ilaahay beedka ilaahayna beedadka kale anagu aan leenahay waa quruxsana laakiin guriga ilaahay ugu jamaacada badnaa ugu maartay ee lagu ciyaadeysanayay waxa ka muuqda dayacaad weyn halkan hada saarkaysanba waa deerkii qayb kamid soo dhaadhacaysa ama waa duntay bashamita laan oo aragtaan nuurad iyo waxa malaha gudaha marka la galo sidoo kale to maroxadihi masajidka waxa ka jira baahi badan oo durufeed oo haysta sida darteed maadaama aan guriga anagu aan leena aan quruxsano saaka waxaan rabnaa beedka ilaahay inaan qurxino si ilaahay qabo gurihiina aakhirada kugu qurxiyo waxaan rabnaa dad nagala qayb qaata oo ilaahay guriyaha aakhiro guri janna oo qurux badan uu siiyo insha Allah ta'ala gurigaana nala qurxiya masajidka hoos oo dhan hadda sa arkaysan qaybta hoos oo dhan waa fufuqaysa shamitadi حقاً وأركتان ومساجد آد مركه الله خرج قليل ضد إلهي خير سيء وأن فيلي إن آخرية دون بكهل دون أول خرج قليلاً ما أنت وحن أبا هن هن وحوين معها شيخ نوشي دون إن شاء الله تعالى وحرمنا لكن ورخصها بدن إن المشا نقر حنو وقرق إلهي إلهي وحن كره شيننا إنه سيد لفظ نور رميه مساجد كإلهنا أن نقر حنا إن شاء الله تعالى ورا الله إسلام كامل كستوي شوان إن جرب كجيستم وإن كره شينيا magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xirsi waxaan ku suganahay degmada Jariiban gaar ahaan imaam masjidka imaam Shaafici oo aan ahay macalinkiisi dugsiga masaajidka imaamkiisi baan ahay waxaan hadda dhex taaganahay waxa weeyaan waa masaajidkii imaam Shaafici walaalayaal sida hadda u jeedaan Sanfale Farxaan Faarax oo hadda duubahayo waxa ka muuqda dayac badan baa ka muuqda waa masaajid aad u dhab loo dhisay buu ahaa loo qurxiyay buu ahaa walaalo baa awal qarashkoodii iyo maalkoodii iyo maskaxoodii geliyay laakiin intii hadda iyo in dowladahayd waxa weeyaan wuxuu u baahday dayactir marka anaga gacanta ku haynana waa ku filan weynay dayactirkiisii waxaan hadda u yeeray nin injineer baan u yeeray oo waxaan noo qiimeeyay masaajidku inta u baahan yahay rinjiga u baahan yahay nuurad u baahan yahay shamiito u baahan yahay mikrofoon u baahan yahay daal ku roon yahay marwaxadu u baahan yahay wax walba u baahan yahay marka walaalkaas markii uu noo qiimeeyay hada warqadan hortida taala ayuu ku soo qoray $1,235 lacag buu ku soo qoray waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaataan walaalaha khayrka jecel ilaahay idinkiis inaad nagala qayb qaataan dayactirka masjidka imaam shaafici ee degmada jariiban waayahay allah idin barakeeyo dabcan sa arkaysaan waxaan la joognaa imaamkii masjidka imaam shaafici magaalada jariiban masjidka dayactirkiisa oo dhan markii lasku soo duubay injineer loo diray lacagtu waxay noqotay $1,235 oo aad basiid u ah ha u malaynin marka inay maanta kaliya tahay masjidkan waqti badan buu dhisnaa maalin walba waa la dayactiray maalin walba gacanta lagu hayay laakiin waxa imaanaysaa mar haddii qof lahaansho aysan jirin oo qof leh oo markaa wixii maalin walba wax gelinaya aysan jirin baahidiisu waa taagnaanaysaa oo guri waa ogtihiin intaas ummada isugu imaanayso marka beydka ilaahay insha allahu tacaala inaan quruxsano ilaahay ugu dhowaano naftayadana aan maartay aakhiro ula baxno baan rajaynaynaa insha allahu tacaala kuna laba boqol iyo konton doolarna wax weyn maahan oo qof baa bixin kara laba bixin karta saddex baa bixin karta marka aakhiradiina inaa ula baxdaan insha allah anagu maalin walba lacag baa la geliyaa masaajidka biyaa lagu shubaa oo buuyada maalin walba weysadii baa lagu diyaariyaa gogoshii waa meesha taalla marwaxadihii layrarkii duruufaha oo laan kara waa garanaysaan intay la eg tahay sameecad mikrofoono marka baahidu marka ay badato waxa weeye waa dadka islaamka waa ka dhexeeya masaajidkan in la wada qaybsadana waa wax aad u fiican khayr kan la soo wadaagnay nala qaybsada insha allahu tacaala lambarka wadaadka ama imaamka masjid imaam shaafici macalinkii qur-aanka ah ninkaanoo gacanta ku haya khayr allah siiye ayaad la soo xiriiri doontaanoo meesha idin kugu soo qoreynaa isaga wixii faahfaahina masaajidka waxaa arkaysaa meel qayb ka mida inay dudunsan tahay ay jabtay
qayb inay u baahan tahay nuuradeen irinjiyeen qayb in dheehi ka kacay qaybo trailerki jabay marka hadaan hadal la qabanin way ka sii banaanaysaa baahida iyo duruufta marka qaar Allah aan siiyo qayb badan oo idin jeenina assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh